Baarista dambiyada waxa ay u baahan tahay khibrad iyo taxaddar badan oo la xiriira habka loo wajahayo nooca dambi ee eedeysanaha lagu tuhmayo in uu galay, waxaana inta badan loo xilsaaraa rag iyo dumar ka tirsan laamaha ay khusayso. Jubbaland waxa ay u baahan tahay rag iyo dumar ka shaqeeya arrimaha la xiriira baarista dambiyada, waxaana maanta ka furmay tababar la xiriira isla baarista dambiyada, kaasi oo ay ka faa'iideysanayaan xeer ilaaliyaasha Jubbaland. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Jubbaland, Maxamed Sheikh Cismaan Siciid, ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay tababarkan. Tababar muhiim ah oo ku saabsan baarista ama habraaca baarista dambiyada iyo waxyaalaha ama howlaha uu ka shaqeeyo xafiiska xeer ilaalinta ee ugu haayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Jubbaland, Cabdinuur Ibraahin Xuseen, ayaa u jeediyay dardaaran la tababarayaasha. Dhowrka maalin ee u socda tababarka, waxaan idin kula dardaaranayaa in aad waqtiga la qaybisaan, casharada si fiican u dhegaysataan, haddana aad gudbisaan waxa risaalada aad u tahay, risaalada xambaaraysa. Waa idin soo gaadhsiiyeen tababarayaasha risaalada ayada. Sagaal maalin baa sideed maalin buu tababarka idin soconayaa. Sideeddaa maalin marka waxaad xambaartee inaad qaadaar ummaddu ugu shaqaysaan maalmaha. Haddaad laakiin maxaa isku saarataan ee aad ka aamustaan ee aad ku shaqeeyeen? Ilaahay hortiina waa abaana laidinku baray oo macalimiintii iyo mas-uuliyiintiidii ka sarreysay idiin bareen. Dhankana guri laidinkula xisaabtami doona hadduu ilaahay waqtigana ilaaliya. Waxaad idiin baraye macalimiinta ay akrinayeen waxaa la weeray weele waa la fahmayaa soo maha hala weele. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa macalimiinta tababarka bixinaysa. Waan u baahanahay runtii in xeer ilaalinteena mar walba la kubixiyo aqoontooda iyo garaadkooda si ay ugu sii shaqeeyaan ummaddan Soomaaliyeed ee 30 sano dhibaatada ku jirtay, ee xaaladeeda meel ay gaartaan ognahay, ee u baahan in loo kala qareeno. Inaad risaamaan idinku boorinaynaa waan idinku taakidinaynaa aduu ilaahaydo. Inta badan hay-adaha ku shaqada leh arrimaha garsoorka dalkeena waxaa lagu eedeeyaa in ay ku xadgudbaan xuquuqda eedeysanayaasha iyaga oo aan xirfad dhammaystiran u lahayn habka baarista dambiyada. Jubbaland waxa ay ka mid tahay meelaha lagu tiriyo in ay ka jirto cadaalad darrada. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.